hawlgalkan ciidan ayaa socon doona maalmaha iyo hameenada nagu soo aadan waxana si gaar ah loola beegsanayaa dadka ku lug leh falalka amaan darro iyo cid kasta ciidamada uga shakiyaan inay ku lug leeyihiin waxyaabaha ka soo horjeeda amniga habeenkii koowaad ee hawlgalkan ayaa ka bilowday magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ka hor intii ciidamadu ay sar u dhaqaaqin hawlgalka ay ka fuliyeen xalay caasimadda Puntland ee Garoowe taliyaha ciidamada la dagaalanka argagixisada ee Puntland General Muxiidiin Axmed Muuse ayaa ku amray ciidamada inay si wanaagsan ula dhaqmaan dadweynaha ay u shaqeynayaan sidaasi oo kalena aysan cidna xabad ku ridi karin marka laga reebo kooxihii kala hor yimaada dagaal ciidamada maahane nin tooray wata haddaa xabad ku ridi dembigaada wixii gaarana adaa qaba nin ulsita haddaa xabad ku ridid sidoo kale waxaa xabad lagu ridaa nin qori kugu soo riday qori nin kugu soo riday baa xabad lagu ridi karaa laakiin laguma ridi karo nin tooray wata ama hadal waa ku roylacan laguma ridi karo wixii aad doonaysay wax ka weyn inaad samaysid lama rabo dadka iyo guryaha xabad lama ridi karo waa mamnuuc magaalada cid alla ciddii xabad ridana waa la soo qabanaya dadka qoryaha wata oo magaalada qoryaha ku wata waa la qabanaya waa u sheegaynaa waa la qabanaya dadka dhulka ku habsada waa la qabanaya dadka mukhaadaraadka ka shaqeeyo hadda dhulka fasahaadiyey waa la qabanaya kuwa tooreyaha waa la qabanaya kuwa argagixisada iyo kuwa guryahooda dejiyeyba waa la qabanaya gurigii laga helo oo ay degaan ama hoteelkay degaanna waa la qabanaya sharcigaa la marinaya baabuurta qaada oo tahriib iyo shabaab iyo argagixiso qaadana waa la qabanaya nin walba uu hadhow saanay ahayd ma ogeyn ka taxadar baan leenna taliyuhu wuxuu kaloo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalkan oo wejiyo kala duwan yeelan doona laguna beegsanayo meel kaste oo lagu tuhmayo in ay joogaan kooxaha ka soo horjeeda amniga iyo anshaxa ummadda haddii lahaydno shaqaana bilaabaysa bilaabmaysa shaqadana waa la wadayaa cidnana loo aaba yeelima cid kasta oo xumaan wadda waa la qabanaya qof walbow haddeer ka taxadar qof walbow shaatigaaga nadiifso howlgalkan ayaa sii socon doona habeenada nagu soo aadan waxaana saraakiishu ay sheegeen inay faahfaahin ka bixin doonaan marka uu soo dhammaado cabdisaaq xasan farax raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland magaalada Garoowe